بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عنا وناس انداد كنا داونا يو هل كان يو حرون تورار كدوني دي تلفشن كبد عسو كل يهي مقالة دارقيسي عاصمة دوا ديگان اسمان لان وحاد دوا دو تورار كي عالم كون وكي استمالة دو كمقنين علقة معي رأيان هاي قضبايا دوا دو تاني كم ديهين madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa maanta tacsu diray heladii qaraabada uu ka baxay Marxuun Maxamed Yuusuf Toll oo maanta Hargeysa ku geeriyooday. Xisbiga mucaaradka ee u ciidayo ayaa ku eedeeyay maayorka magaalada Burco inuu caqalad ku wado shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerar. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Oktoobar waxay u soo xidhay ciidamo ku biiri doona dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinac waxay iskaga duday eedeymaha uga imanaya maamulka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Markana wararkii caalamka, shirka iskaashiga wadamada Afrika iyo dowladda Jabaan ayaa waxa uu maanta si rasmi uga furmay wadanka Jabaan. Wadanka Iran waxa uu maanta u dil ku fuliyay nin ay ku eedeeyeen u ahaa basaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa idin haanta madawad ilaa daawan doontaan oo diyaar garoobaa.